عمل فلكي هدان رمنو او لكن وقتك ايمانك ان لو عمل فلين لبكيده اي لهداي دستو هيروسد كان واخو قرن قدب كلاباتني سي تعال فرقدي لبا فيريا ايمانك وقتو كو قرن سي دحساس اللي ما دوى شان ساع قرن اني ودت البرلمان وما فرمو مرك هدي تي تاغي تانك اون لو قبسدو لا تي تي ايمانك ان اسكو قبسنينين تاسن ام فيرينو لبد بو كو عمل فلينا هديك سيدي ظروف تن لك شان يوم كو دقمينا ما هين dan ala in shirka laga dhaqmo oo shirka iska toono dhan akale masuulumeyso helabaanad culays ay ku noqotay isee daxsaayna yimaadaan shirka waxa ku qoran isee daxsaayni maado lixsaay bar salaad la aado hadii helabaanad isee daxsaayti yimaadaan lixsaay bar anaga shirka wadano qalad aniga yeelanay laakiin hadii shan saati maadiin marka taas salaad sidii duruftan la yeeshan u dukuneyna hadan waa aadi doona wax yar noqonay laba helabaan intaas uma soo noqonayno maadaama dadu fudud tahay iyo dulqaata laba helabaan wax yar noo dulqaata labada qodoban labana ku darsanayna salaadan waa aadayna maarta intii hadda aadin tartiib waa aadin todoba saac salaadan ilaa 8 saac waa loo banaantahay laakiin waqti fadliiladii waa la jooga waa run waa todoba saac waa ka gaarsiinayna aadadu ma santii gudoonka waxaan xusuusinayaa marka koowaad xeer hoosaadka dhowr jeer baa lagu celceliyay hal la ixtiraamo waqtiga salaada inaanu sugno inaan qorannahay ceeb weeye salaada waqtigeeda gudoomiye dadka loo fasaxo salaad xeroosaadkeena ku qoran tahay xeroosaadka inaan qorno oo aynan ku dhaqmin ceebeena ku tahay marka waa markii boqolaad oo aan isleeyahay waa lagu yeerayaa aan dib isugu dhigeenno intaa kadib xildhibaanaha daaye wasiirka galay waa waxa weeye qolyaha wasiirada buuxa yara rabashka naga daayeen qolyaha ayaga aan wasiirada buuxin gaarin yaan la israbshin wasiirka halkaa yimaada waa wasiir waxa weeye sharcina sidiisaba qofma soo gudbiya hay-ad baa soo gudbisa hay-ad wasaarad baa sharci soo gudbisa qofma soo gudbiya qof sharci keligii leh oo wasiir meel ka yimaadaa ma jiro arrintaa intaa markaa kaga baxo waxaan rabaa inaan dhowr arrimood oo la taabtay runtii taabto aniga oo ay iga tahay toosin iyo inaynan mararka qaarkood wax laga yaabaa sharciyada markii la keeno gudoonka wasiirada xildhibaanada qaar waa iskaga adkaysanaa inaan qardajeex marmar la marno oo waxyaalaha qaarkood waxa weeye yaa lagugu celintaasaa ceeb inaan ku ah laakiin inaan isa saxno oo dib isugu noqonaa ceeb maaha annaga xukuumaddii tan ka horreysay waxaa jiray habraac loo gudbiyo shuruucda oo wasaaradda cadaaladda oo aan markaa tiimkii joogay ka mid ahaa aanu diyaarinay habraaca waxaan ugu talagalnay waxyaalaha hadda halkan jooga oo kale inaan isoo noqnoqono wasaaradda cadaaladda in ay soo maraan shuruucda oo dhan baa qorsho u ahaa si ay uga hubiyaan waxyaalaha lagama maarmaanka sharciga u ah shuruucda inta badan waxaa mayn ah oo laga eegaa saddex waxyaalood amaba afar wey sharcigaanu inaan waa khilaafsanayn dastuurka iyo shareecadeenna islaamka sharciga in aysan ka dhalanayn hay-ado miisaaniyad waajibinaya haddii ay ka dhalanayaanna waa in miisaaniyadda hay-adaha lagu soo lifaaqo oo ay diyaar u tahay waxa kaloo iyadana sharcigaani horey ma u jiray baa wax layska weydiiyaa waa sax nidaam cusub baynu qaadanay federaal laakiin macnaheedu maaha shuruucdii waqtiga aynu ahayn sistemka unitariga ahaysanay waa ka guurnay maaha weli waa lagu shaqaynaya dalku waa ku shaqeeya wixii la bedelayo unbaa loo bedelayaa habkan loo shaqaynayo aniga marka waxaan aada u xoojinayaa sharcigu dhib maaha iyadoo aan sharciga la diyaarin baa muhim ay tahay mudane wasiir in la diyaariyo miisaaniyaddii guddiga ka dhalanaya sharciga oo lagu soo lifaaqo miisaaniyaddaasoo ku lifaaqsan baa laga doodi karaa oo laga wada hadli karaa mana aha wax ceeba wax culays badanna ma aha waxaan isleeyahay maalin iyo laba haddii dib loola noqdo waa lasoo sixi karaa arrintaas intaasaan rabaa inaan ka idhaahdo arrinta xisaab xirka maaj bay ahayd mudane wasiir in la keeno juun 15-keeda haddi sheegtay maaj baa baarlamaanku sugayay in la keeno juun waxaa la sugayay dib u eegistii miisaaniyadda juun waxaa la sugayay dib u eegistii miisaaniyadda xoogay weli waxaad moodaa sistemku inaanu inoo fadhiyin oo sanadkii koowaad inaynu weli ku jirno gudoomiye waxaan kaa codsanaynaa jadwalka iyo ajendayaasha baarlamaanka maalin horena waa sheegay in dib loogu noqdo
إن جدول أجنديال كوبيس كريسن دستورك يحير هوساتك إنو يا الله النقدان وما سنتين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما تسنيت حلبان عبد الرحمن عقويني